Assalamu alaykum daawadayaal meel walba oo daafaha adduunyada aad ka joogtiin. Habeen maalin wanaagsan ayaan hawadiidin kala yahay. Halkaad nagala socotiin waa janaalkeena King MD Official. Haddii halkan aad ku cusubtahay aad baan kuu soo dhoweynayaa. Waxaad halkan aad ka heli doontaa insha Allah muuqaalo ku xiisa gelin doona. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janaalkeena ku soo dhowow calaamada cas ama gududan ee subscribe tii noo taabo hani iskii lumin gambaleelka si aad u noqoto daawadaha kuwaad ee muuqaalada halkan aan soo gelino commenti iyo like intaba iyo share asxaabtaada u sii dheh waayahay. Maanta muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay sida ciwaanka aad uga jeedaan hambalyo ku socoto walaalkeen Asad Xaajiow. Ayaan jeclahay in videogan aan ugu hambalyeeyo walaalkayga Asad Xaajiow. Intaanase muuqaalka bilaabin, waxaan sida caadadaheed daawada kaaga codsan lahaa in muuqaalkan aad like dhahdo si dad badani ay u daawadaan. Like-tu wax badan ayay anfaceysaa, waxay ka qayb qaadanaysaa in YouTube-kan uu noqdo ama uu faafo muuqaalkan si ay dad badani u daawadaan. Kuna soo dhawaada videogeena maanta oo ku saabsan hambalyo ku socota walaalkeena Asad Xaajiow. Waayahay daawadayaasheena qiimaha leh, aad baan idin salaamayaa. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leenahay. Videoga sida ciwaanka aad uga jeedaan waxa uu ku saabsan yahay ama uu ku socdaa walaalkeena Asad Xaajiow oo halkan aan uga hambalyeynayo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo muuqaalkan ama videogan daawanaya in ay isweydiiyaan maxay tahay hambalyada Asad Xaajiow ku socoto, maxay tahay waxyaabaha idinka dambeeyey ee Asad Xaajiow loogu hambalyeynayo. Dabcan wax kale maahan, Asad Xaajiow waxaan jeclahay inaan uga hambalyeyno maadaama uu YouTube-kiisa ama channel-kiisa uu ka gudbay 300,000 oo subscribers ah. Haddaba hambalyada muuqaalkeenan inta ayay ku socotaa, maalmihii la soo dhaafay oo idil ayaan islahaa Asad Xaajiow ugu hambalyeyey ama hambalyadaasi noqo qofka koowaad dabcan u hambalyeeyey maadaama uu dadaal badan muujiyey. Dabcan 300,000 sida lagu helo maahan si sahlan. Dabcan Asad Xaajiow waxa uu ka mid yahay YouTube-yada Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca weyn, wuu u qalmaa intaas iyo inka badan. Sidaas awgeed waxaan jeclaystay maanta inaan u hambalyeeyo ama aan noqdo qofkii koowaad ee Asad Xaajiow si official ah ugu soo hambalyeeyo haddii laga soo tago dadka asaga la jooga. Haddaba Asad Xaajiow waxaan ku leeyahay waa dadaashay, hambalyo ayaan ku leeyahay walaalkayga qaaliga ah. Waan filayaa in aad noqoto qofka koowaad ee Soomaali ah ee 1,000,000 subscriber u dabaaldega inaad noqotid. Waan kaa filayaa maadaama Soomaalidu ay aad iyo aad ku jeceshahay oo aad tahay nin aan lahayn wax negative ah oo intooda badan qof walba oo YouTube-ka soo gala waxa uu la kulmaa dad negative ku ah iyo weliba dad positive ku ah. Yacni dad isaga lid ku ah qofkaasi iyo weliba dad kale oo isaga jecel. Sidaas oo ay tahay Asad Xaajiow sidaan la wada socono dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa ay ku wada jecel yihiin oo ma lihid dabcan wax negative kuga. Sidaasi ayaan go'aansaday in aniga iyo asxaabteydaba aan kuugu soo hambalyeyno maadaama aad u dabaaldegayso 300,000 oo dabcan subscribe ah. Haddaba muuqaalkeena muhiimadiisana dabcan intaas ayay tahay inaan u hambalyeyno walaalkeen Asad Xaajiow. Qof walba oo muuqaalkan daawanaya oo channel-kayga ka daawanaya waxaan ka codsan lahaa in uu qaybta hoose ee commentiga isna uu ugu soo hambalyeeyo Asad Xaajiow, muuqaalkana uu like dhaho si isaga qudhiisa uu muuqaalkani uu u daawado. Sababta like-tu waxay ka qayb qaadataa in muuqaalku uu faafo oo YouTube-ka uu ku soo celceliyo muuqaalkaasi. Waayahay haddaba Asad Xaajiow dabcan ma ahan qof maanta idinkaga baahan in laidii sheego, waa wiil ka mid ah wiilasha Soomaaliyeed ee kuwooda ugu dadaalka badan ee YouTube-ka si aada u isticmaala caana ka ah dabcan. Asad Xaajiow muuqaalada uu soo geliyeyna waa muuqaalo dabcan la wada jecel yahay oo dadka intooda badani ay ku taxan yihiin muuqaalada uu soo geliyo YouTube channel-kiisa. Dad badan dabcan oo muuqaalkan daawanaya ama ku soo yaaci doona ayaa waxaa laga yaabaa inay si kale ama hambalyadaasi waxyaabo kale ay u fahmaan maadaama
ciwaanka uu yahay hambalyo asad xaajiyow. Laakiin hambalyadaasi wax kale maahan, insha allah waxyaaba badan oo kale oo wanaag ah oo soo socdana waan kuugu hambalyayn doonaa insha allah. Laakiin hadda muuqaalkan waxa uu ku saabsanaa dabcan 300,000 maadaama aad u dabaaldegaysid inaan annagana kuugula dabaaldegno oo aan kuugu hambalyeyno aniga asxaabteena. Haddaba ugu dambeyntii, asad xaajiyow walaalkeena qaaliga ah, haddii muuqaalkan aad daawanayso insha allah waana daawan doontaaye, waxaan ku leenahay hambalyo hambalyo anagu ah team King MD official, waxaan ku leenahay hambalyo saaxiib, waana dabcan kuugula dabaaldegaynaa maadaama aad ka gudubtay dabcan 300,000 oo subscribers ah. Aad baan kuugu hambalyeynaynaa saaxiibkeen qaaliga ah, waxaana ku leenahay sii wad dadaalkaaga, waxaana noo ballan ah in aad soo taabatid xadka ugu dambeeya oo ilaa iyo hadda qof Soomaali ah oo af Soomaali ku hadla uusan soo taabanin xadkaasi oo ah 1,000,000 subscribers. Ilaa hadda ma helno qof Soomaali ah oo af Soomaali YouTube-kiisa uu ku baxo ama waxyaabo Soomaali ah soo dhiga. Haddii ahaan lahaayeen dabcan heeso, challenges, adiga YouTube caadi ah oo official ah oo dabcan Soomaali ku baxa oo af Soomaali ah oo Soomaali ay ka hadasho, ilaa hadda ma helno 1,000,000 ma helno. Insha allah waxaan filaynaa inaad asad xaajiyow walaalkeena qaaliga ah aad noqoto qofka koowaad ee soo taabta xadkaasi qof walba oo Soomaali ah u hiigsanayo. Si kastaba daawadayaal, aad baan idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Innaga qudheena waxaan jeclaan lahayn inaad nagala qayb qaadataan sida YouTube channelkeena uu ku noqon lahaa mid dabcan meelahaasi hadda aan hambalyadan aan ka gudbineyno oo kale mid soo taabta sidii YouTubekeena uu ku noqon lahaa. Adiga hadda videogan daawanaya ayaana ka qayb qaadan kara sidii YouTubekeena uu ku noqon lahaa mid dabcan famous ah ama mid caan ah oo Soomaalida dhexdeeda dabcan ku leh xushmad iyo wanaag intaba. Si kastaba muuqaalkeenii hambalyadaha ee ku socday walaalkeena asad xaajiyowna, intaas ayaan gebi ahaantiis ku soo gabangabayneynaa. Waxaan filayaa in aad adiga muuqaalkan daawanayana aad dabcan qaybta hoose ee commentiga ugu soo hambalyeyn doonto walaalkeen asad xaajiyow oo u dabaaldegaya isbuucan 300,000 oo subscriber. Tan intaan dib u kulmi doono muuqaal ama video kan ka xiisa badan, waxaan daawadayaasha qiimaha leh ee halkan igala socda aan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Nooli kulanti leh.